بسم الله الرحمن الرحيم. ضمان أصحاب طيب وشدة يوم مدرس ومن لام بوحق صمي لسانت السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كان وحق قف صومي شروينه كواد أيشان شالية دقود يبروين تكر حجس قبل كاليفورنيا أو سوين مقالة سان دييغو نوحن نوغ صورنا ماضي سيوان أكسن وحان نوحر كان كنتي كتاقيرينا وانو تاقير بوحدة oo heegli iyo hoob aan la garab taaganahay oo aan la qaadanay gudida guud ee garxajis ee gudaha joogta waxaan la qaadanay aan shirka ay ka dhawaaqeen magaalada Hargeysa Ceeri Gaabo Burco iyo Barbara ee gudida guud ay soo afjartay waan ku taageeray waan la qaadanay waan ka qayb qaadanayna waan shirka hadii Ilaahay dhaado u diyaar garowgiisa guud ahaan waan ka qayb gelinna waxa kale oo aan ku gubaabinaynaa dhamaan berwanti garxajis markaas joogto kulmo joogeedo inay u diyaar garoobaan shirka qaabkii looga hawlgeli lahaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen naf iyo maal iyo muruqba intaas waxa weeye shirki iyo afkaradkii aan isku afkarnay haddana nahay garxadiska dega California inaanu shirka taageero kana qayb qaadano kana hawlgalo waxa kale oo halkan ka tacsiyadeynaa arruurtii iyo maatadii lagu laayay xilligii doorashada intaan tiraba hayno afar carruur baa lagu dilay oo laba hablayeen midna Hargeysa ku dhimatay midna Burco iyo laba inan ilaa 25 qof oo dhaawac ah runtii waanu ka xunnahay cid kasta oo geysatay falka oo dilka samaysay oo dhaawaca samaysay iyo cidii amarka bixisay iyo ninkii loogu walqalay kursigiisa Muusaba waxaan u leenahay ka hadhi mayno dhiigeygu noqon maayo xalaal waxaanu diyaar u nahay inaanu kala xisaabtano qof kasta oo falkaas sameeyay taas waata waxa kale oo aan jecelayn laba kelmood ka yiraahdo luqadii iyo hadalkii xarafta lahaa ee Muuse Biix uu ka jeediyey xafladdiisii dabaaldega ee isaga loogu cumaamadayey ee ku intii kaga wajahnayd berwanti garxajis. Muuse wuxuu yidhi luqadiisii wuxuu yidhi nin aan wa hadalladii Muuse uu ka jeediyey xafladda wuxuu yidhi nin wax kaa tirsanaya oo aan kaa garqaadanayn, nin wax kaa tirsanaya oo aan ku soo fadhiisanayn. Haddana wuxuu yidhi waxaan la kulmay odayaashoodii waanu heshiinay. Muuse waxaan leeyahay Muuse haddaad la kulantay Sudaan Maxamed Xirsi Qani oo haddaad la heshiisay Sudaan Maxamed Xirsi Qani, Cali Warren Cadde, Sudaan Xiiray, Cadaani, Bukhaari, war Muuse waxaan ku leeyahay calooshayadii ayaad la heshiisay. Caqligaygii lamaad heshiin, caqligaygii lamaad heshiin iyo calooshayda baad la heshiisay. Inuu caqligaygii sabaydaan arag iyo calooshayda baad aragteen. Waxaanu diyaar u nahay inaanan marnaba aanan ka harin wixii carruurteeda lagu laayay iyo falkii meesha ka dhacay. Ilaahay sidaan nahay waxaan leenahay guud ahaan waanu ka diyaar garoobaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.